kusoo dhaweyno gobolka sanaag ilaa ay laga soo bilaabo ceel daahir ilaa iyo baran oo bulshadeedii kala duwaneyd halkaa ay maanta inala joogto inaynu kusoo dhaweyno wasiirka wasaaradda qorshaynta horumarinta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda federaalka soomaaliya mudane jamaal maxamed xasan waxaan leenahay mudane kusoo dhawo gobolka sanaag waxaan kaloo soo dhaweynaynaa wafdiga la socota oo xildhibaanada federaalka ah iyo wasiirada dowladda puntland aadninkuna aad iyo aad ba u mahadsantihin haddaad tihiin bulshada sanaag sida aad maxaanku idhaahdaa u soo dhaweyseen iyo aad idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad noo soo dhaweyseen annaga iyo hormuudka muxuu ahaa jamaal oo nooga yimi federaalka xalay wakhti dambe oo ilaa labadii habeennimo ayaanu ka soo dhaqaaqnay garoowe waxaanu soo marray dhammaan degmooyinkeennii yaryaraa iyo tuulooyinkii ilaanu ka imanaynay muxuu ahaa baran waxaanu soo marray waddada laamiga ah oo la dhisayo oo runtii iftiin mustaqbal ah oo soo socda ah wasiir soo dhawow wasiirka qorshaynta qaranka waa ku soo dhawaynaynaa aad baanu kuu soo dhawaynaynaa safarka dheer oo aad soo martay meeshuu ka yimina waa meel aynu garan karnaa xamar ninka ka yimi oo maanta baranaysu soo taagay inta uu soo socon karo iyo wakhtiga uu qaadan karo iyo dadaalka uu sameeyey iyo dhibta uu soo maray waa garan kartaan waana u mahadnaqaynaa waayo dowladda federaalka ah ciddii ugu horreysa ina soo gaadhaa waa wasiirkii kooya inaan yani idinla joogo magaalada baran oo xafladdan quruxda badan in kala soo qayb galo waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka degmada suldaanka dhammaantii intay isu xilqaantay inaan soo dhaweyso xafladdan soo diyaariso waan ognahay ilaa shalay ilaa xal ilaa saaka inaan fadhiisan aad iyo ayaadan ka mahadnaqaynaa runtii waxay tuustaa kalgacalka iyo walaaltinimada iyo soo dhaweynta fiicanaad noo haysan aad baa idinka mahadnaqaynaa waxaan rabaa inaan idiin sheego sababtaan halka idin ku nihi maanta waxaan ka yimi xamar marka ugu horreysa waxaan idiin sidaa salaan aan ka wado madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali khayre salaantaa kadib waxaan halka u yimi laba arrimood tan kuwaad oo ah inaan u kuurgallo ogaano xaaladda uu degaan ku sugan yahay oblaan imaano oo aan naloka sheekayn aan imaano aragno aan aynu tashanno bal waxaad u baahantihiin inaad noo sheegtaan tan labaad inaan idiin sheegno in dowladda federaalka ee soomaaliya ay dowladdiini tahay wax allaaliya waxaa xuquuq ku leedihiin iyo wax allaaliya waxaad uga baahan tihiin ummadda soomaaliyeed inaa ula mid tihiin xuquuqdiinaad